shalay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Baydhabo si rasmi ah u soo kadhafuray barnaamijka isla xisaabtan shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba maalintii la maas su'aalo la ka wajiyay li wasiir Oshal ee wasiirka arrimaha gudaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha wasiirka shaqada iyo shaqaalaha wasiirka walbarashada wasiirka dekedaha iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyada waana wasaarad kasbay meelaso yaha ka bandhigtay waliyaabo in qabsoomay su'aalaha iyo kuwa jeem bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka nool magaalada Baydhabo uga asaasan Cabdi Maxamed wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku warbi wasiirada oo geeka bulshada si toos ah su'aalo ay weydiiyeen walibaana uu sheegay in maalinta barhe ee su'aalo ay weydii doonaan bulshada reer Koonfur Galbeed ahaan oo kumade golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah طبعا waxay noo socdaa todobaadkii isla xisaabtanka dawladda iyo dadweynaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan maanta u galay maalintii labaad ee isla xisaabtanka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo shalay toolana madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdi Aziz Xasan Maxamed lafta gareen uu si rasmi ah u furay maantana qaybtii ugu horeysay isla xisaabtanka golaha wasiirada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu noo socdo iyadoo maanta lix wasiir ay ka soo qayb galeen oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee sportiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda maalinta baritaana biidnillaahi tacaala waxaa soo fariisan doono oo su'aalo si toosa loo weydiin doonaa qayb ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo si toosana su'aalaha la isu weydiinayay warbixinta waraystayaasha ama su'aal weydiiyayaasha iyo wasiirada jawaabahayana ay si toos ah uga baxayeen guud ahaanba warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo warbaahinta maxalliga qaarkood barnaamijkan wuxuu socon doonaa isla xisaabtanka dowladda iyo dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo macnaheedu yahay lixdii bilood ee ay dowladdu jirtay waxa u qabsoomay dowladda Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha ay hiigsanayso iyo waxa sala iyo tusaale ahaan ay soo jeedin doonaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaasaa waxaa ka abuurmi karo in dadka la dhageysto dabadeedna wixii macquul ah oo uusan waqtiguna dabrin la qaban karo dowladdana ay tusaale wanaagsan u noqoto inay hoos u dhaadhacdo dhageysata dadkeeda dowladeeda dowladda ay leedahayna loo sheego si ay dowladdu isaga sii hagaajisato mustaqbalka haddii Alla idmo muwaadin kasto reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kastuu dunida kaga nool yahay xaq muu leeyahay inuu ka qayb qaato dhismaha dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya curinta barnaamij fadhiyo oo dhaqaalaha iyo ka shaqaynta amniga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya taladaada muhiim bay una tahay muwaadinka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walba uu joogo nagu soo bir nala tali na toosi si aan annagana kuu dhageysano baahida reer Koonfur Galbeed Soomaaliya midda koowaad iyo midda labaadba sida ay mudnaanta u kala leeyihiin aan u wada siin aad baad masad Ibrahim Xasan Cali raadiyaha iyo telefishonka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo